kuxubnow dhammays media production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo soomaalida subscribe gree oo furo gambaleelka bismillaahi raxmaani raxiim acuudu billaahi min ashadaani rajiim anigoo magacaygu yahay cabdirasaaq xaaji yaxeen maanta waxaan doonayaa inaan in yar ka hadalno doorashooyinka soomaalilan kusoo socda ee ah baarlamaanka iyo kuwa deegaanka bilkhususta kuwa baarlamaanka faa'iidada ay u leeyihiin in doorashooyinkaasi ay qabsoomaan ay waddanka u leeyihiin waa faa'iidooyin aada u ballaaran loo soo koobi karay kala dambayntii nidaamkii sharci dejintii muddo dheer way fadhiyeen oo imika way waqti dhammaysteenba dadkii sugayeyna benshan baabay gaadheen dhalinyaradii sugaysay xilligii benshanka ayaabay gaadheen bisay u sugayeen marka anigu fikraddaydu waxa weejaan in la keeno baarlamaan wax qabanaya oo aqoon leh oo kala garanaya saddex baa koonfigiisaan nin kala soo doortaa wuxuu koonfigiisaa reerkii ayuu ka imanayaa xusbinuu ka imanayaa dowladdiinuu ka imanayaa saddexdaa tale ka wanaagsan baan u hayaayo saddexdaba wuxuu ku qaban karo hadduu muwaadin noqdo saddexdii qole waxbuu noqdo reerkii soo doortayna waxbuu qabtay xusbigii kasoo baxayna waxbuu qabtay dowladdiina waxbuu qabtay marka inuu muwaadin noqdo nin kala soo dooranaya oo muwaadinnimadu qajaha joogto ayaan ku talin lahaa aana khasab talaba maahe inan iyo inanba waa inay muwaadiniin noqdaan isagoo reerkiiya isagoo xusbigiya isagoo dowladdiiya ayuu markuu muwaadin yahay saddexdiiba wuxuu qabanayaa arrinkaasi ayaan hoosta ka xariiqaya waa inuu muwaadin noqdaa ha ilaahayna garanaya oo muwaadin ah oo ilaahayna garanaya ayuuba dalkan ka saari karaa ciidan ku jiro haddii ilaahay idhaahdo markaa taasi yaanay ku koofiyeysan xildhibaanadu reer iyo xusbi iyo dowlad ee ha noqdo nin ilaahay garanaya oo muwaadina ninkaasuba wuxuu qaban karaya waddanka insha allah ilaahayna waxaan ka filaynaa inuu kuwaasoo meelan inamiyaha hadalo nooga dhigo oo da' yar oo aan benshan gelin weli oo shaqaynaya oo ilaahay garanaya oo muwaadiniina asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacaygu waa cabdiraxmaan daahir caynaashe runtii imika su-aashan aadna weydiiseen ahmiyadday doorashadu u leedahay doorashada baarlamaanka qaranka waa ahmiyad ballaadhan oo runtii dhinacyo badan leh oo aanan iminka lagu soo koobi karin waqti yar 2005kii bay ahayd markii ay doorashadan baarlamaanka kuwan iminka fadhiya la doortay waxaa ka soo wareegay waqti dheer waxaan ku tilmaami karaa inantii waqtigaa dhalatay inay caruuraba yeelan karto ahmiyadda ugu weynna waxa weeyaan doorashadu ay dadka u leedahay masalan wakiiladoo kale waa hay-ado iskaabaya oo fulinta ku ilaalin lahaa sharciga dejin lahaa weeyaan laakiin markay meeshii iyagu iska berrinsadeen ay fadhiisteen ay danahooduun ilaashadeen dantii qaranku meesha way ka baxday waana halka dadku ka tabaya cadaalad darrada iyo waxyaabahan iminka laga cabanayo waa meesha kooskaraysay dhibka iyo waxyaabaha imika caqabadda ku aqrankeen anigu waxaan u arkaaba inay tahay wakiilada oo taamkaa dheernay fadhiyeen meeshani waxa weeyaan qori isku dhiib waxaa shan sano loo yidhi in shantaas sano kuwii hore ay wax qabtaan wax wanaagsan qabtaan kuwa dambe qoriga loo dhiiba ay ka dheereeyaan oo sii kordhiyaan waxay kuwii hore qabteen kuwa dambe iyaguna kasii xawaaro dheereeyaan ictiraaf la-aanteenna waa halkaasi ka dhalata baan ugu qabaa waxyaabaha ictiraafkeenna hortaagan waa ka mid ee caalamku qiimeynayo ta ilaahay arkayo 15 sano wax macquula maaha wax dhinac walba horumar binu ka gaadhleen mid dhaqaale mid cadaaladeed nooc mid bulsho dhinac walba waxaynu ka gaadhleen horumar weyn oo lagu tallaabsado haddii qorog isku dhiibkaas ay jiraan oo jiilba jiil ka dambeeya uu dhiibayo oo dhallinyarada lagu dhiirigelinayo moralkooda hay noqon lahaa dhallinyarada wixii hamigoodu yahay siyaasad laakiin markay bartaas u fadhiyeen de waa kadi soo oodan waxaanay isu rogeen kuwa dantoodun ilaashada marka waxaan filayaa maanta waa lagu dhawaaqay xisbiyadii iyo xukuumaddu way ku dhawaaqeen aadna waa loo rajaynayaa inay doorashadu dhacdo qiimo weyn baynu leedahay dhinac walba waa bar madowo ku taala dimuqraadiyaddeenna anigu saan qabo
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدون سفري سعد القليل مقالية سوغنا تقين مركات صرف دوري سان سفردو دو حدوغي هشان صرف لها صرف لها عبد الناصر سعر كوغو عان سادي إي دهب سومالي لان إي الدولار سكن نقود هود مدين سهلية صرف لها عبد الناصر كصرف العقتة أذيق أو راعية المامهن هدا الدولار صرف أي ستابو حديك صدح تضبا تضبا حديك صدح إبر شان إبر إبر شان حديك العقتة أفرقيس كدبنا أوكي دستي وحكو صباحي العقتة سومالي لان شلين إي أصرفتي سيدوك لي هداد سومالي لان شلين صرفان يسو تابو حديك لابا تضبا تضبا حديك صدح إبر شان إبر إبر شان حديك العقتة أفرقيس كدبنا سي أوكي هذا ما كنا نصرف لها عبد الناصر إبراهيم ورسامي أو كل حرير تليفونه ده شاشة ده كذا مقطع أما بكلاه تلسوم إبر ليح صدح أفر أفر ليح سديد إبر إبر تضبع أما سنتل أو آه إبر ليحشن سجال حال إبر سجال أفر شنشن مركز تأييم يلكس تبع كنا هذا صرف لها عبد الناصر.